musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu soo dhaweeyay mar kale magaalada Garoow ee xarunta maamulka Puntland. Waxa warkan Garoow ka soo diray Saciid Soona. waxaa maanta magaalada Garoow lagu soo dhaweeyay musharax madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani oo markii ugu horeysay tan iyo markii uu shaaciyay musharaxnimadiisa soo gaara magaalada Garoow. dadweyne fara badan ayaa musharaxa ku soo dhaweeyay meel magaalada u jirta 20 kilometir oo dhinaca bari ka xigta Garoow, waxaana uu midnimadu salaamay markii halkaasi uu yimid. dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Garoow, halkaasi oo uu mar labaad kala kulmay soo dhaweyn midii hore ka ballaaran maadaama uu soo gaaray barxadda Garoow oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid gudaha magaalada Garoow. xajagada madaxweynenimada ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantiin waad mahadsantihiin. waxaan munaasabaddan ku soo dhaweynaynaa mudane musharax Saciid Cabdullaahi Dani. Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ku dhashay guri dowladeed, waxaa lagu soo koriyay mushaar dowladeed, waxa uu u soo shaqeeyay dadkiisa, waxaa la garanayaa arrimaha bulshada sidii uu qaranjabku markuuna ku dhacay Puntland iyo Soomaaliyaba uga soo shaqeeyay, dalka Soomaaliya uu soo shaqeeyay, waxa uu soo noqday xubin baarlamaan, waxa uu soo noqday wasiirkii qorsheynta ee qaranka Soomaaliya. maanta wuxuu diyaar u yahay inuu dalka Soomaaliyeed meesha uu taagan yahay uu ka dhaqaajiyo oo haybaddii iyo karaamadii iyo sharaaftii ay dowladda Soomaaliyeed lahayd uu ku soo celiyo. musharax madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shacabka Garoow uga mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana uu ka hadlay xuska 1 Agoosto oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. sidoo kale waxa uu muujiyey guushii xulka Puntland ay ka gaareen ciyaarihii maamulada dalka ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. waxaan aad ugu faraxsanahay sida diiran ee maanta halkay ugu soo dhaweyseen. waxaan si hordhaca rabaa inaan bulshada reer Puntland ugu hambalyeeyo munaasabada 1 Agoost oo fooda nagu soo haysa. waxaan kaloo rabaa inaan marka u horeysa ugu hambalyeeyo mar labaad guushii ay ka gaareen ciyaarihii dowlad goboleedyada ee maalin dhaweyd ka dhacay magaalada Muqdisho. waxaana runtii halkaa uga faa'iidaysanayaa fursaddaas dhiimaha iyo qaayaale. maanta waxaan taagannahay meeshii hooyadii Soomaaliyeed markii labaad ay ku umushay federaalka. barxaddan waa meeshii xudunta dowladda federaalka ee cusub ee maanta tartankeeda aan u socdo 1988 lagu aasaasay. munaasabaddeedina waxaan xusi doonaa 1 Agoosto waxay astaan u tahay arrimahaas sida dadka magaalada Garoow iyo guud ahaan Puntlandba ay ugu heelan yihiin qaranka Soomaaliyeed, sida ay dadka Soomaaliyeed gacan ugu fidin lahaayeen, sida ay dadka Soomaaliyeed hoggaankiisa u noqon lahaayeen. waxaan ka rajaynayaa dhammaan bulshada reer Puntland iyagoo aan kala harin inay u guntadaan sidii loo heli lahaa dowlad federaal ah oo loo siman yahay oo Soomaaliya ka dulqaata dhibaatooyinka badan ee meelaha ka jira siyaabo kala duwan ha u jiraane. Puntland waxay haysataa nabad, waxay haysataa maamul wanaagsan, waxay haysataa shacab fiican oo isku duuban, waxay haysataa horumar dhinacyo kala duwan ah. intaasoo keliya marar badanna waa ku celiyay, intaasoo keliya shacabka Puntland ma aha waajibkii lagu lahaa. waxaa la rabaa inay istaagaan oo doorkooda qarnimada Soomaaliyeed qaataan. waxaana rajaynayaa halka waa meeshii federaalka saldhigga u ahayd, federaalka mar labaadkii madaxweynihii ugu horreeyay halka laga doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariiste ayaa madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya markii ugu horreysay dhex fadhiistay. maantana waxaan rabaa federaalkii oo cagihiisa ku socda in cidda qaada ay noqoto Puntland cid ka tagtay. waxaan rajaynayaa sidaa koobka u soo qaadeen inaad guusha iyo horumarkaad u qaadaan. musharax Saciid Cabdullaahi Dani ayaa muddooyinkan ku sugnaa deegaanada Puntland, waxaana uu safarka ku soo maray magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qarro, waxaana maanta uu soo gaaray magaalada Garoow. maalmaha uu ku sugan yahay Garoow waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Garoow. Saciid Soona, Somali Journal, Garoow.